salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dawadayaal abay wanaagsan idal ahaantihiin meel kaste o aad kala socotaan t v-ga caalamiga ee jabuuti waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay warkanah waxaanu ku daafuraynaa qodobada ugu doorkaroon madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku dhawaaqay toddoba maalmood oo dadku guryahooga ay fadhiyaan taas oo loogu talagalay xakamaynta cudurka ba'an ee coronavirus dalka libiya wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in dagaallo culus uu ka dhacay koonfurta dalkaasi libiya kuwaasi daawade waxay yihiin qodobada warka tabinta tooska t v-ga caalamiga ee jabuuti ugu doorka roon iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa waxaa maanta geli dambe oo guddoomiyey shir howlee deg deg ahaa kaas oo mar kale looga hadlay halista cudurka ba-an ee coronavirus shirkaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday dardargelinta dhadaalada looga hordhegayo halista caabuuqa coronavirus sida ku dhigan warmurteedka naka soo baxday fadhigaas uu guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele shirkaasi ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in laba qof uu reer jabuuti e laga arkay calaamaha cudurkaasi coronavirus kuwaasoo hadda ku jira karantiin ولكن كاسيا يا وحكة قب قاتو حمنا إذا حكومة ضاعوا جوه الرجال وزارة الجمهورية دمضان عبد القادر كامل محمد madaxweynaha jamhuuriyada mudane ismaaiil cumar gela oo shirkaasi kadib la hadlay dadweynaha reer jabuuti ayaa waxa ugu yeedhay in la yeesho foojignaan dheeriya iyadoo loo hogaansamayo go-aanada iyo talooyinka kasoo yeedhaya dowlada gaar ahaana wasaarada caafimaadka madaxweynaha jamhuuriyada mudane ismaaiil cumar gela waxauu hoosta ka xariiqeen xakamaynta cudurkaasi ay kaaliweyn ka qaadan in loo qaado talaabooyinka loo baahan yahay iyo talooyinka lasoo jeedinayo madaxweyne ismaaiil cumar oo dadweynaha la hadlaya waa

ونوصو دورك يا درارتي هرانا واشاقني ما انت نوانكو علينينا مع الاسف الشديد وها ان لكراني لبقف او دوركاسي لبدا قوفي واسهالا ويان هدنا دولدو اما وزارد عافيماتكو كعانتي كوهيسا كولكا وحا دي وادقرانيسان وقف قبع دوركاسي ريركيسا هريريهيسا اسحابتيسا

oo aan dhayalsano maaha mas-uuliyaddayduna aniga waxa weeyaan in aan dadka aan ku khasbo haddii loo baahdo in ay cudurkaasi aan iska wada ilaalino dadku isku dhex nool yahay wadanku waddan yar weeyaan dhibaatooyin fara badan fara badan ayaan ka baqayna kalka waxaan haddana garanay iminka inaan dowladda shaqaalaheega aan fasaxno todoba maalmood kolka laga reebo qolada biyaha ka shaqeysa kuwa kooraanka ka shaqeeya kuwa boorka ka shaqeeya kuwa boliiska ah iyo armeega ah iyo caafimaadka intaas in aan siino toddoba maalmood inay intaa mooyaane inta kale oo dhan inay iyo waxaan iloobay maxaa layidhaahda ragga cashuuraadka ee daanka ayaan iloobay intaa marka laysku daro intaa maahine inta kale oo dhani inay fadhido guryahooga dadka oo dhanina waxaan jecelnahay intaa maahine inaanay guryahooga ku ekaadaan keligood ku noolaadaan oo socod iyo waxaas la joojiyo wax daruuri a mooyaane hala joojiya baan leenaha waan ku celinayaa mar labaad guryihiinna ku ekaada socosocodka daaya اللهم إني بلغت السلام عليكم ورحمة الله وعلى سعتين مدحوينها جمهورية دتلوين كاس وسوتشي ديي ددوينها رير warbixin naga soo gaadhay wasaarada shaqada iyo dib uhabeynta maamulka oo daba joogta go-aankaasi kasoo yeeray madaxweynaha jamhuuriyada mudana ismaaciil cumar geel ayaa waxa ay sheegaysaa in shaqaalaha laamaha kale ah xarumahacaafimdxarumaha caafimaadka sida gaarka loo leeyahay shaqaalaha oneedka ededega jabuuti telecom cashuuraadka wariga saxaafada qoraalka maqalka muuqaalka macdamada qaran ee mprimeri-ga farmasiyada ciidamada qalabka sida iyo kuwa ammaanka majistraayada goobahaganac ee waaweyn kuwa ka howlgala kuwaas oo dhan waxaa loo ogolyahay in si joogto ah howlahooga shaqo ay u gutaan intaasi wixii aan soo raacin waxa ay sheegaysaa warbixintaasi kasoo baxday wasaarada shaqadu in loogu yeedrhayo inay u hogaansamaan talooyinka uu soo jeediya madaxweynaha jamhuuriyada ee ku aadan in guryahooga ay fadhiyaan si looga hordhego halista ba-an ee cudurka coronavirus uu leeyahay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha ayaa waxaa maanta ay soo qabanqaabata shir howleed lagu dhaqaajin doono duruusta waxbarasho ee sida tooska ah warbaahinta maqalka iyo muuqaalka looga sii daayo taasoo ay soo agaasimto xarunta kariben kulankan ayaa waaaisyimia gudiga wasaaradawabarasada qaranatobbarka xirfadaaxil saaran tabinta duruustaasi iyadoo kulankaasi ugudoomiyy wasiirkawaxbaraadaqaranatbarkaiaduruusta loogu talagalay in si toosa looga tabiya warbaahinta ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhammaan dugsiyada waxbarasho ee dalka laga fadhiyo taasoo ala xidhiidha kahordhega halista baan ee cudurka coronaraqrn waxau ugu yeeray guddiga u xil saaran wasaarada waxbarashada qaranka ee tobabarka xirfadaha tabinta daruustaasi in la dadejiyo tabinta duruustaasi iyadoo wakhtigan ardaydu dhammaan ay ka fadhiyaan dugsiyada waxbarasho gaar ahaana kuwa sanadkan u taagan inay maraan imtixaanaadka kala duwan ee waxbarashada iyadoo ay la xidhiidha kahordhaga cudurka coronavirus wasaarada caafimaadka ayaa waxa ay mar kale dadweynaha ugu yeedhaysaa in la xoojiyo meeditaanka gamcaha gaar ahaan goobaha kala duwan ee xafiisyada dowlada iyo sidoo kale guryahaba sidaasi darteed xafiishyada dowladda ayaa waxaa dhammaan la gaadhsiiyey tan iyo emuddaba biyo iyo sidoo kale saamuun iyo jaafeelka gamcaha lagu meedho kuwaas oo lagu talagalay inay adeegsadaan dhammaan shaqaalaha xafiishyada laamaha dowlada tallaabadaasi ayaa waxaay tahay mid suuban oo la jaanqaadaysa go-aanada kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee ku aadan in la xoojiyo adeegyada caafimaad ee dadweynaha loogu talagalay si loo xakameeyo halista ba-an ee cudurka coronaviruska lagu magacaabo agaasimka badaha warbixin naga soo gaadhay ayaa waxaa iyada ku dhigan in la hakiyey muddo kooban markabkii fery boot ee isku xidhaya jabuuti ilaa iyo gobolada waqooyiga dalka iyadoo tallaabadaasi loo qaaday ka hordhoga cudurka ba-an ee coronavirus waxaana agaasimka baduhu dadweynaha uu ugu yeedhayaa in waqhti kale la furi doono markabkaasi howlihiisa shaqo mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka tajora oo kaashanaya mas-uuliyiinta heer gobol ayaa waxa ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen iyagu ololo wacyigelinah oo looga hordhegayo halista ba-an ee cudurkaasi caabuqa coronavirus ulaha wacyigalinta ayaa waxaa ka qeyb qaatay briferka gobolka tajoora mudane xasan daabele iyo sidoo kale guddoomiyaha maamul goboleedka waxaana loo soo bandhigay dadweynaha gobolkaasi tajoora tallaabooyinka suuban ee wasaarada caafimaadku ay soo saartay ee ku aadhan xakameynta iyo kohordhaga halista ba-an ee cudurkaasi caabuqa coronavirus uu leeyahay rgobolka tajoa oo kulankaasi lagu dhaqaajiyay ololaha wacigalinta ka hadlay aywxa marka ugu horeysa dadweynaha gobolkaasi tajuu kula taliyey inay u dhagaanugulaadaan awaamiirta iyo go'aanada kasoo baxay dowlada gaar ahaan wasaarada caafimaadka ee ku aadan xakameynta iyo la dagaalanka kordhaga cudurka aba-anee coronavru dadweynaha gobolka taja waxaa looga fadiyabuui inay qaadaan talaabooyinka daryeelka nadaafada qamcaha oo la mayo nkasay yihiin kuwa sabab u noqon kara kahordhega halista ba-an ee cudurkaasi coronavirus ayuu yihi brefika gobolkaasi tajoora shaqaalaha wasaarada caafimaadka ee gobolka cali sabiix oo kaashanaya ciidamada booliska ayaa waxa ay dardargeliyeen baadhitaanada caafimaad ee lagu hobeynayo gaadileyda xamuulka ah ee kasoo gudbaya sooyiinta dalkeena uu la wadaago dalkaasi etoobia howlahaasi baarhitaanada caafimaad ayaa waxaa booqasho kormeer ku gaadhay brifi-ga gobolka cali sabiix iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedka gobolkaasi cali sabiix baadritaanadaasi ayaa waxa ay yihiin kuwo ay fuliayaan dhakhaatiirta caafimaad ee gobolkaasi cali sabiix ee ka howlgala dhakhtarka xarun goboleedka gobolkaasi cali sabiix waxaana baaritaanadaasi ay yihiin kuwo loogu hordhegayo halista baan ee cudurka coronavirus dhammaan dirawalada gaadiidka xamuulka ee isku xidha jabuuti iyo dalkaasi ethoobiya ayaa waxaa loogu yeedhay inay u hogaansamaan tallaabooyinkaasi wasaarada caafimaadku ay soo jeedisay ee lagu hubinayo caafimaadka dadweynaha brifka gobolka cali sabiix oo kulankaasi kormeerka ka hadlay ayaa waxa ugu yeehay dadweynaha gobolkaasi cali sabiix in dhegaha loo furo go-aanada ka soo baxaya dowladda ee ku aadan xakamaynta iyo kahordhega cudurka ba-an ee coronavirus waa kan rgobolkaasilisabihiilybiloggmuyaydd

hadday noqoto reer dawanle ay geliile ku imanayeen ay reer geliilena dawanle ay ku tegayeen amba geliiladee ay tegayeen tiina waan joojinnay maanta waxa socdoo keliya waxaa weeyaan waa kaargoogii baa socda kaargoogaana waa la eegayaa xaggaabaa aan sameyna tambuuga la xidhay qofka waa la joojinayaa waa la taystaynayaa waa la sii deynayaa waaada nagala socotaan daawada t v-ga caalamiga ee jabuuti waxaan bartamaa gu jirnaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay isla warka dalka wasiirka arrimaha islaamka dhaqankii awqaafta ayaa waxaa uu maanta booqasho kormeer oo ku gaadhay macadka nabada ee jabuuti iyo sidoo kale suuqa balaadhan ee xamuuda kuwaas oo dhismayaashoodu gabagabo hadda ay socdaan wasiirka arrimaha islaamka dhaqankai aaqaafta ayaa waxa uu ugu horeyn gaadhay dhismaha xarunta macadka nabada iyo cilmi baadhista iyo tobabarada taas oo laga dhisayo deegaanka belbela gaar ahaana xaafada cite hodan eegaarkeega wasiirka iyo absiga horkacay waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay xogeeyaha fulinta ee golaha sare ee islaamka mudanee cokiye qowrax faatax iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mashruucaasi gacanta ku haya dhismaha xaruntaasi ayaa waxa ay ka dhalatay siyaasada madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan horowdhigga tobabarada iyo sidoo kale qorshayaasha ku aadan eenabadda oo si ballaadhan looga shaqeeyo waxaa ay noqon doontaa macad arrimahaas oo dhan lagu soo urooriyo intaasi kadib wasiirka arrimaha islaamka dhaqankai wqaafta ayaa waxa uu gaadhay suuqa xamuudi ee ku yaala balas maxamuud xarbe waxaana suuqaasi hadda hawshiisu gebagabo uu marayaa iyada oo xubnaha wasiirku warkacaya faahfaahini talo iyo laga siiyey ee macanaba howlaha shaqo <Read> ee dhismaha suuqaasi loogu talagalay in loogu adeego qeybaha kala duwan ee bulshada reedkae jabuuti iyo sidoo kale goobaha ee ganacsiga iyadoo noqon doonto mool ballaahan oo dadweynuhu ay kusoo hirtaan wasiarimaailaamka dhaqankaaafta ayaa mas-uuliyiinta howlaha si shaqo gacanta ku haya ugu yeeday in waqtiga dhow ee soo socda dhammaan mashaariicdaasi si rasmi a loo dhamaystiro esi adeegyada loogu talagalay inay fuliyaan <t ım> xarumahaasi ay u qabtaan sida dunida inteeda kale jamhuuriyada jabuuti ayaa waxaa laga <laughs> xusay maanta maalinta caalamiga ee biyaha cuska maalintan iyadoo ay la xidhiidho xafiiska biyaha dalka ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo fursadaha helida biyo ee dalka sidaasi darteed koox ka socotay r t d ayaa waxa ay gaadhay mashruuca dhismaha warshada safaynta biyaha badda ee deegaanka dooraale washadaasi ayaa waxa ay tahay mid hadda ku dhow gabagabo taasoo loogu talagalay in ay dardargeliso fursadaha lagu xoojinayo helidda biya dadweynaha ku nool caasimadda waxaan waraysi la yeelanay mid kamid a mas-uuliyiinta wakaalada horow dhigga biyaha ee oniad ee jamhuuriyadda jabuuti kaas oo noga warramay howlaha shaqo ee warshadaasi oo hadda gabagaba ku dhow waxaana uu tilmaamay inay xoojin waxsoo saarka xagga biyaha ee xafiiska oniad ee dalka u qaabilsan biyaha inagoo ku rajo weyn buuri in xilliyada nagu soo soda dhammaan warshadaasi biyaha i safayso ay noqon doonto kuwo loo qaybiyo dadweynaha taasi allaha u naxariistee waxaana soo gaadhay geerida ku timiday cusmaan ibraahim rayaale marxuumku waxa uu dhashay sanadku markui waa uaaoaaanki waxaana u ku dhashay deegaanka dacasbiyo ee gobolkaasi cali sabiix marxuumku ifka waxa uu kaga tegay tobaneeye caruura iyo sidoo kale afartan kale oo ay sii dhaleen marxuumka waxaa gabdhaha ka hadhay kamida maryam cusmaan ibraahim oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska soortiga ee waraaqadaha basaboortka lagu bixiyo ee jamhuuriyada jabuuti hadaba agaasimka booliska qaran iyo sidoo kale agaasimka r t d iyo gudoomiyaha xeriirka jabuuti ee kubada cagta mudane suleyman xasan waabere ayaa waxaay tacsi tiraaye udirayaan qoyska ehelka iyo qaraabada marxuumkau ka baxay waxaana marxuumka ay uga beriyeen in eebaha awoodda loo ka waraabiya jannooyinkiisa ina lilaahi winnaa ilayhi raajicuun qodobwareedka ugu doorkaroo wararka dibaddana dalka libiya wararka naga soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan inwade qodobwareedkaas ayaa udambeey ruxi dalka dibada naga soo gaadhay warka wadin ahrinayey anigooa naasir cumar qeybta tabinta fardhabaalaha axmed marhadle saaxiibkay ayaa soo jeedinayay warka warhameytaan isku yiman doona mar kalena waxaan kala tegaynaa saas iyo nabadgeliyo walaalayaal